السلام عليكم وإذن سلام دمانتين ما انتو حايدين فسير دونا فيلم لغو مجعاو فلايت سكت تحدر اللي جانسارا مدكالي واقصة دبو دعضي ألاسكا إيرلاين فلايت 261 واي فيلم كو حكوب بلابانا ميل هوتيل اه ويبا وحاوينين دولية اه كاترينا ماركيسنا أيضا وحاوي دولية كالي سلمركا هبين كاس قمر فربضاني كدرجين مركا حاسكي سيهورا سوى عيسي وحي كولا يدعونو قادة حانوسان ساقان وحي كوير الشقاء وصعداي هدوا آنكو سوى عايا مارجيس ويز دياري سيسي او ادو دياردي ننكان ووهري اسلا مركاس نكوكين وصمت قشتي ونصو بحي وحو لكو المي ان قبر كالو اللي راهدو مارجيس ايضا وحاواي دولية كالي مارجيس توماس كيفين ايفانس نوحاواي ننكا او دولية كالا isla markaa diyaarad way kacday wuxuu yiri diyaaradan xalba diyaar sooma aha dhinaca kale gabar daroogaysata oo la yiraahdo Nicole waxay ka soo baxday hoteelka Atlanta isla markaas ninkan wuxuu ku yiri lacagtaada kuma siinay war maxaa dhacay waqtigeega dhan waa iga lumisay lacagta ay siineen hay daroogadan isi daroogada waan ku siinaa laakiin iska ilaali waxaan halis waay inta badan naftaada u maroono hadda dhinaca diyaaradan ku soo laabano جوي جدنا اسبدلي دياردن حالد اذجي قشي كين وحو يري ورمحا كاقلدن ديارد انا نلاري دمار بتانيا ويب مايا انيقا اقان وحا سمينا ايو مدكا لا عملادا اسكحون ان ركابكو حالوغو يري ديارد سحون بيو كعذي اي سوممكا لحرتو كين وحو يري نيو دياردن موهو بتيدي ما نقدي ست اما قبرسو عبتنيو وحا سمينا انيقا اقان وريا ايقا امس شرب isla marka duuliyaha kale keen wuxuu wacay control room ka naga soo gaara dhibaato xun baan ku jirnaa ada cabaar ka dib diyaaradda xaaladeeda caadigii ku soo laabatay rakaabkii dhanna way farxeen dhinaca kale marka aan u laabano gabadha Nicole ahayd xaafadeedii imaaday isla markaas waxay ku aragtay ninkii guriga lahaa wuxuu ku yiri saddex bilood kareedeeda imaadan siin saaxiibey war aanaa ku siinayo suuq albaabkii ku xirtay kadib waxay bilowday daroogadii isku durtay meeshiina ku suuxday ninkii guriga lahaa uu wacay Nicole Nicole iga fur albaabka maxaa kugu dhacay isla markaas wayb wuxuu yiri raali ahaada maadaama diyaaradda si xun u kacday asagana juusu wuxuu ku darsaday daroogo ninkaana uu iska seexday shaqaalihi diyaaradda ka tirsanaa oo la yiraahdo Margaret oo imaad waxay tiri ninkan iska jiifa maxaa waaye keenna wuxuu yiri ninkan shaqadiisa daacad uma ahan inuu nahaligaan ka cabsanaa sirkadiisa diyaaraddi maalay ku dhufsatay jawiga dhanaa ka qasma marka rakaabkii waxaa lagu wargeliyey sumumkooda inay xirtaan waa xaalad adaga lagu jiraa isla markaa keenna wuxuu yiri lama difaaci kara diyaaraddan macnaha ma celin karnaba hoosina u sii socotay si walbo diyaaraddan la isugu dayay in la celceliyo waa la celin waayey matoorki xataa uu ka xumaaday isla markaas waxay wacayeen control roomka marka keen waxaa lagu yiri gaaska dhan oo diyaaradda naga daadi markii la daadiyay xaaladdu way sii adkaatay gabadhan marka waxaa lagu yiri meeshaas taabo si diyaaradda macna u qabowdo meesh markii taabatay diyaaraddu way ka sii dartaba hoosina u sii socotay isla marka dabar ka tirsaneed shaqaalahan madaxa meesha ku dhufsatay duuliyaha diyaaradda ka tirsan waxaa lagu yiri meesha qarqarac saaxib diyaaradda si noogu fudlaato saaxib ma awoodo isla markaa Margaretna waxaa lagu yiri cunugaada yar I love you ku dhay sababtoo ah diyaaraddan waa u dhammaatay nasiib wanaag ninkan control uu helay diyaaraddii wuuna qalloociyey isla markaas cunug yariisoo diyaaradda saarna uu ka dhici gaaray laakiin waxaa badbaadisay shaqaalihii ka tirsanaa diyaaradda gabadhaas marka dhinaci kale aan ku soo laabano Nicole wili sidii daroogadii ugu suxsan tahay wili ma soo kicin Nicole nasiib ay leedahay sababtoo ah ninkii guriga lahaa wuxuu ugu wacay dhaqaatiir isla markaa wuxuu arkay diyaaraddii kor ka soo socoto dhinaca diyaaradda marka aan ku soo laabano waxaa aragnaa labadooda duuliyaashi inay xarakaad sameeyaan engine-kii diyaaradda go'ay kadib dhulkii soo gaareen isla markaas wuxuu ku yiri is-adkeenayo hadda dhulkan galeena nasiib xumo diyaaraddii baalkeedu waxay ku dhufatay kaniisadda taaladeeda isla markaa ninkan matoorku ku dhuftay madaxa meeshuna ku suuxay way shaqaalihi diyaaradda waxaa aragnaa xaalad adag ku jiro labadan gabdhoodna midu iska ooynaysay isla markaa waxaa loogu wacay dhaqaatiir diyaaraddina dhaxday ka kala jabtay haddaba ninkan wuxuu soo naxay way asagoo dhaqtarka joogo
Charlie wuxuu arkay Anderson waa ninka diyaaradda u qaabilsan ama manager-ka wuxuu yiri waa kumaadsanta maadaama intaas oo qof badbaadisay. Diyaaradda waxay waday 102 qof isla markaa 6 qof ay jeeriyootay oo shaqaalayaasha ka tirsan. Saaxiib, aniga waa ogahay inaad duuliyo khatar tahay laakiin waxay dhacwaaba dhaceen, iska ilaaw. Qolada FBI-du waxay ugu bilaabeen su'aalo iyo markaas maqam raisneednii oo diyaaradda markaa waday iyo mayanku iri weyna iska baxeen. Nin la yiraahdo halkiina u imaaday qamro iyo sigaar u keenay laakiin ninkan wuxuu yiri waxaas ma cabaayigada. Wuxuu ku yiri gurigaada waxaa ku hareereysan qolada warbaahinta, waxay rabaan wareysi inay kaa qaadaan. Anigan waxaan ku yiri furaas qaad, dharkayga ii keen, biri waan ka baxayaa cusbitaalka, ma fahmaysaa? Okay, aniga ku keenaa, is ilaali. Wayb wuxuu soo aaday dhinaca jaranjarada sigaaru ku cabaayay. Gabadhi Nicole ku arkay waa iyadan sigaar meesha ku afuufayso. Ninkaana bukaan u ahaa. Ninkan bukaanka meesha taagna wuxuu yiri saaxiib, adiga khalad kumali diyaaraddaas inay dhacdo, marka iska ilaa wax walba stress isku ridin. Ninkaana kansar uu qabay uu iska baxay. Isla markaas wayb wuxuu ku yiri Nicole, ciwaankaada isii, aniga maalin ku soo booqanayo. Cusbitaalkiia laga soo saaray guriga halkiliinay soo aadeen sababtoo ah guriga wayb waxaa ka buuxo warbaahin. Qamradii waxay ku daadiyeen meeshaasa ujeedid. Haddaba waxaa dhacday in la soo waco ninkan Charlie soo wacay, ninka diyaaradaha u weyn Handland, nin la yiraahdo lawyer isla soo kulmo ku dhahay. Marka ninkan wuxuu yiri waxaa la ogaaday markaad diyaaradda wadaysa inaad daroogo ka dharagtaniyo marunbaa waxaas. Saaxiib, waa run laakiin aniga shaqadayda inaad soo faragashataan ma ahan, wax walbaa sameynaa aniga aqaano. Wuxuu bilaabay qamradiisa inuu soo celiyo inuu cabo. Isla markaas wuxuu imaaday guriga magacyada Nicole. Wuxuu arkay ayadoo loo haysta lacagta kirada. Wariyaa ka fog gabadha, lacagtaadan hoo, dambana meeshayaan kugu arkin. Gurigiisu keensaday Nicole. Wuxuu ku yiri gurigan waa ku noolaan kartaa inta u baahan tahay, meeshaana iska joog. Dhinaca kale waxay isla kulmeen gabar kale. Gabadhaan waxay ku tiri wiilkayga adiga diyaaradda ku disha soo maaha? Maya, aniga haddaan ahaan lahayn saacaddan dad badan ma badbaadi lahayn soo moogid. Wiil kaloo waxaa haystaa dhaawac, tiri cusbitaalku ku jiraa, lugta ka jabtay, ilaa haddana uu caafimaad ilaahay. Saaxiib, lugta si wax kaaga gaarin? Nio, lugta iga jabtay adigaana sabab oo aan fahmaysaa. Filinka wuxuu ku dhammaanaa ninka wayb la yiraahdo oo maxkamadda la keeno oo lagu caddeeyey maalintu diyaaradda waday inuu qamraysnaa. Xabsigaa la dhex keenaya kuwaana uga sheekeynaya diyaaradda si u dhacday. Islamarkaa wuxuu ku yiri weligeen diyaaradda isku dayna inaa wadaan sababtoo ah xilligii halaabaysa lama socotaan. Xabsiga dhexdiisana wuxuu ku watay sawirada xaaskiisa, caruurtiisa. Maalintii dambe wiilkiisa soo booqday aabo. Nin wanaagsan baatay, asxaabi laga saara maadsan.